madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka kulan kula qaatay qaar ka mid ah culimada soomaaliyeed. madaxweyne farmaajo ayaa tilmaamay in dhibaatooyinka kala duwan ee dib u dhigay dalka soomaaliya lagaga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culimada diinta, iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya. madaxweynaha ayaa culimada ku bogaadiyey doorka wanaagsan ay ka qaateen wacyigelinta iyo toosinta bulshada, dib u heshiisiinta iyo diminta colaadaha, isagoo ku bogaadiyey kaalinta ay ka qaateen taakulaynta dadka danyarta ah iyo kuwa u nugul musiibooyinka dabiiciga. dhankooda culimada soomaaliyeed ayaa la wadaagay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka, iyo la dagaalanka fikirka waxa looga yeero xagjirnimada. ayagoo bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday dowlad wanaaga, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa culimada ka codsaday inay sii xoojiyaan dadaalladooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta wacyigelinta bulshada, ayna hormuud u noqdaan xasilinta dalka iyo nabadeynta.